waxaan ka leena aside plan ka leena manta okay kan sida u jeedin waxa waa berki way kan portal finki way kan inferior vena cava ki way tani waa xameetidi way laakiin waxa u jeedaa marka qaybta ka banaanka ah in ay berka qaybtiisa banaanka ay ku jirto fluid ku jirto hadaan fiirna marka qaybtan gudaha aan soo degno kale waxaan arkaynaa muxuu ahaa ki qaybtan u jeeda aside soo mujeeda markan waxa waa horizon porch way meesha la yiraahdo saas daraadeed kelidi midigta waatana beerka waa kana dhexdooda waxa ku jira marka biyaana ku jira waa horizon porch okay marka saas daraadeed mid kale een markan ka hadlayna marka meesha kale laga raadinayo waa maxay waa meesha u dhaxeysa maartay waa splinka kelida een waa midigta kelida bidixda iyo splinka ma barrier hada inta u dhaxeyso ayadana sidoo kale biya ku jira waa taas ama neefta jid waxay okay neefta jid waxay okay ayadana waa taas biya ku jira kelidana waa tan marka taas okay hadii laakiin mudacayda toos ah u nimaano kale waxaan arkayna marka in ay aan biyihii man toos u arkayna oo kale ta qaasatan marka aadna ma arkay qaybaha hoose waa kuwana marka aside swaye okay aside swaye all right aside swaye waxaan biyo caloosha ku jira waa kowde een kaadaysti bukaanka waa kana kaadaysti bukaanka waa tan prostate kiis ama waa kan laakiin waxaan waa biyo ku jira muxuu aside swaye ee ku jira maxaraha een caloosha ku jira waa saas daraadeed meelaha ugu badan ayaan ka raadinayna marka muxuu waa biyo waa maxay inaan ka raadino macnaha neefta jid waxay yar soo jeedad beerka banaankiisa xitaa ku jirta macnaha okay qaybta banaankiisa kaga jirta qaybtan gudahana maarata waa kaga jirta oo intuu dhexeysa maarata muxuu horizon porch ku jirta marka saas daraadeed marka waxa waa dr nuno oo idin leh ka faa'iideysa wacan.